waa duurnimo arbaca taariikhduna ay ku beegantahay shanta bisha abriil sannadda labakun saddex y labaatanka kusoo dhawaada warka duurnimo ee shabakada sirta mediya sheekh cali wajiis oo kamid ah culimaa u diinka soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay shaaciya inuu aaminsan yahay in sirdoon shisheeyo uu dilay fanaanadii weyneed ee soomaaliyeed allah u naxariistay saada cali warsame sheekh cali wajiis ayaa sheegay in isagoo ku sugan dalka koonfur africa ay t v-ga ka daawadeen saade xali warsame oo dalka swedhen uga qaybgasha xaflad weyn oo loogu qabtay taageerada jabhadda onl f oo dagaal culus kula jirtay dowladda itoobiya waxa uu sheegay in saade ay halkaasi ka qaaday hees ay ku karbaashaysay madaxda itoobiya horey usoo hogaamisay iyo kuwii markaasi hogaaminayay iyadoo huban calamada soomaaliya iyo jabhadda onl f nin markii goobta aan t v-ga ku daawanaynay ila fadhiya ayaa nagu yiri gabadhaasi saada ah markai ay ku laabata dalka haddii ay toddobaad sii noolaatay etoobiya aqoon umalihi ayuu yihi sheekh cali wajiis wuxuu sheegay in arrintii ay noqotay sidii ninkii u u sheegay oo saado la dilay ayadoo shan maalmood muqdisho joogta maalinkii lixaad shiika ayaa xogtaani ku shaaciyey waraysi uu siiyey t v ga dalsan ee magaalada muqdisho aniga dalka ayaan ku soo laabtay waxaana digay hotelka ambasador ayadana waa ay timid shan maalmood ayay muqdisho joogtay maalinkii lixaadna waa la dilay ayuu yiri sheekh cali wajiis oo dib u xasuusanayay raggii dilay saada cali warsame ayaa sheegay in ay wateen gaari qooqan ah oo rag aad u huwaysan oo b k m wata ay saaran yihiin waxaa lagu dilay jierada hotelka ambasador ragga dilay waxa ay wateen gaari qooqan ah oo ay saaran yihiin saddex ama labo qore oo dabamienshaar ah iyo ugu yaraan ilaa iyo lix ah k foty seen gaarigeeda ayaa gaariga lagu hor jaray waa la togtay raggiina waa iska dhaqaaqeen oo cid dabakacday ma jirto ayuu hadalkiisa kusii daray ugu dambayntii sheekh cali wajiis ayaa yiri aniga shaki iigama jira in sirdoon shisheeyo uu dilay gabadhaasi oo al-shabaab aysan dilin shiikha ayaana ka gaabsaday inuu sheego magaca dawladda uu ku tuhmaayay inay disho saade cali warsame allahau naxariista saada cali warsame ayaa markii la dilay waxa ay ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk soomaaliya sanado kadibna dowlada soomaliya ayaa toogatay rag kqirtay inay fuliyeen weerarkii lagu dilay saada cali warsame haddaba lama oga dhowr sannadood kadib waxaa haatan kusoo beegay in sheekh cali wajiiis uu tv-ga lasoo fariisto asagoo markhaati furaya raggii dilay saada cali warsame sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaanka jilib maleeshiyaad ka tirsan ururka al-shabaab ayaa weeraray guri uu xarunta gobolka jubbada dhexe ee jilib uu ka degan yahay

maleeshiyaadka weerara horjooga jaabir ayaa doonaya inay wiiqaan ajaanibta ka hor timid horjoogo cusub oo lagu magacaaba jacfar sudaani ayuu yihi sarkaal sirdoon oo sabab ku saabsan xasaasiyadda kiiskan uga gaabsada magaciisa macluumaad kaleoo dheeri ayaa intaasi ku daraya in salmaan muhaajir oo ka mid a horjoogayaasha ajaanibtaa iyo dagaalamayaal taabacsan ay doonayaan inay soo furtaan ajaanib kale oo lagu xiray xabsi ku yaala jilib horjoogayaashan ajaanibta ayaa waxaa dhowaan deegaan kaabsuuma ku dhow ka soo qafaashay hogaamiye kooxeed ka tirsan kooxda al-shabaab kaas oo lagu magacaabo maxamed amiin maxamed amiin ayaa waxa ay dhalash ahaan aada isuga dhow yihiin mahadgarataay ayaa lagu yirhi warbixinta dowladda sida laga soo xigtay warbixinta iyo saraakiisha ka tirsan laamaha ammaanka soomaaliya xabsiga ay ku jiraan ajaanibtan ayaa waxaa gacanta ku hay horjoogo lagu magacaabo baashaalo oo ay aada isuga dhow yihiin mahadgarataay madax kooxeedyada al-shabaab ayaa uxuufjiibtay inay xoog ku maquuniyaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ee fikir ahaan taabacsan salmaan muhaajir kaas oo al-shabaab ay hadda aada u baadigoobayaan isagoo ku dhuumaalaysanaya deegaano hostaga degmada jilib ayuu xistay sarkaalka ka tirsan sirdoonka soomaaliya ee haatan ku sugan deegaanada ay gacantu ku hayso kooxda al-shabaab khilaafka kasoo dhexshaacbaxay al-shabaab ayaa kusoo aadaya xilli gobolada hiiraan shabeelaha dhexe galgaduud iyo mudug ay ka socdaan howlgallada ay iska kaashanayaan dowladda soomaaliya iyo diyaaradaha maraykanka maamulka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa shaaciyay in wejiga labaad ee gulufkan ciidan uu bilaaban doono kadib bisha barakeysanay ramadaan إسألوا أنا بارتيل ماميكو يا حرنتا فريز ما هو أكو أحد الشباب أي حاطن

iyo taliyaha ciidamada xooga dalka soomaaliyeed general daaa yuusuf raggey taliyaha ciidamada dhulka jenaraal bixi waxayna taasi horseedayn ciidamada qaybta ka ahaa wejiga kowaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab ay haatan diideen inay kaalin ka qaataan wejiga labaad bilowgiisa أرين تلسكو قلاف هاي يا غيبك هلدة حقوقات كا ما مدى قلب كسيدة سوماليا ما دولة تركيا مشارات كي سين جرتاي ويكو ميزانية دا عيدا مدى قلب كسيدة سوماليا ها تنق <applause> بيهان بيهاكت قلسي تاسيو كنتين عيدا مدى يسو قال دقال يريم أبيد maadaama xuquuqaadkii ay ku lahaayeen dowlada xasan sheekh maxamuud saddexdii bilow ay ugu dambeysay hakad la geliyey oo villa soomaaliya dhegaha ay ka furaysatay ka jawaabidda tabashooyinka ciidamada ka soo yeeraya taliyaha nabadsugidda mahad maxamed salada ayaa hor istaagay in ciidamada qalabka side ee soomaaliya garan kuwa xoogga dalka soomaaliyeed ay helaan xuquuqaadkooda iskabadaaya in ciidamada deegaanka ee maxamuud sileyda xuquuq dowladda federaalk soomaaliya xasan sheekh uu hogaaminaya isiiso waxaa haatan dowladda xuquuq ka heli la ciidamadii u diiwaangashana ee qabowga iyo kuleelkaba kula diriirayay dagaalamayaasha ururka al-shabaab taliyo odawaa yuusuf raagi ayaa ku gacan seeray dalabyo kala duwan oo villas soomaaliya uga yimaaday iyadoo lagu cadaadinayo taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed inuu iscasilo maadaama villas soomaaliya haatan ay diyaarsatay shakhsiyaadkii ku beddeli lahayd odawaa iyo biixi ciidamada qalabka sideeda soomaaliya ayaana sheegay in xilligan iyagoo xuquuqdooda haysan ay haddana raalli ka noqon doonin in isbeddel lagu sameeyo قرس كعيدا كحوجة ذلك الصومالي ذي كوقة نعسينهم بدي عيدا ماذا حوجة ذلك الصوماليات فيلا الصومالية يا هاتن فشل كي وحوجنا وجهيسة ما دام بلا ووجي قال بعضه والقلك كذا إن هاتن عيدا ماذي كالنتو ونكسن هري وقص وقاتي هذا نكغي بغادن لها ay isaga soo baxeen jidda hore e dagaalka oo ay kusoo wajahan yihiin caasimadda muqdisho villa soomaaliya ayaana welwel xoogan ka qabta halista ciidamadaasi kusoo wajahan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya iyadoo heeganla geliyo badi ciidamada ay ku kalsoon tahay ee ku sugan magaalada muqdisho si looga hortago in ciidamadaasi ay gudaha usoo galaan caasimada muqdisho wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka al-shabaab bilowgiisa ayaana haatan kulamma looga arinsanayo waxay ka soconayaan villa soomaaliya iyadoona laga hortagayo in ciidamadaasi ay soo galaan magaalada muqdisho xasan sheekh maxamuudnug ka shaqaynaya sidii ciidamada loogu celin lahaa jiidahooda dagaalka wixii warar ku soo kordha arrintani io fashalka ku yimaaday wejiga labaad ee howlgalka inuu si rasmiya uga bilowda gudaha dalka waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe hadduu allaha woodale uu daawadyaal raalli ka noqdo markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga فيلا الصومالية ياها هاتم وحي قرشين يساين يحرش غيرات كدول كنا كوهز جرا وجوهر يش ذلك يدو كمر مرسيون يسا إن شعبك كصومالية ذي كبيح دونان صبول نمدا كتير سنين الدولة ده هش الشيء أنا لقى مارم غيرات كدول أنا لسه بحنو وحنا عرينت فيلا الصومالية كعد هذين يسيد حجام كوهلني مدحونها دولة دي مرات كعربة محمد بن سيد oo la sheegayo inuu doonayo in shidaalka soomaaliya e imaaraadka qodato kandaraaskaasna ay la wareegto dowladda imaaraadka carabta wuxuuna haatan soomaaliya u soo diray ra ku xeel dheer arimaha kiraadka dhulka oo shidaalka ugu horreeyo iyagoona baaritaan ka bilaabi doono qaybo ka mid ah gudaha dalka